عقل سعود الشيخ ياضي عمر حسن ديريه وسيقاره وقول رمي تلفشك بدعس ayaa sheegay in caafimaad darro balaaran ka jirta magaalada Gabli waxna ka dhawaajiyeen in bulshadu u baahan tahay gurmad caafimaad oo degdeg ah sidoo kale waxay dhalil xoogan dusha uga tuuray wasaaradda caafimaadka iyo isku duwaha gobolka Gabli waxan horta waxa bulshadan reer Gabli u soo jeedinaya in xanuunkii aad iyo aad u soo batay oo maanta miyiga iyo magaalada dadkii ay daatan yihiin sidaa darteed dadku waxaan uga digeynaa inay xanuunkan ka taxadiraan oo ay aad iskaga ilaaliyaan wasaaraddii caafimaadka roolkii ay ku lahaydna kama qaadanayso wasaaraddii caafimaadka mushkiladda jirta waxa weeye waxa aan jirin isku duwa caafimaad oo meeshan jooga ma jiro wacyigelin ma jirto sidaa darteed waxaan leenahay wasaaraddu dadka ha ka soo gaadha arrintan wasiirkuna ha la soo xiriiro ummadda taasi waa taa waxa kale oo sheegaynaa wasaaradaha xafiisyo uga furan yihiin gobolkan Gabli wasiirada waxa aan leenahay ha kula xisaabtamaan xafiisyadooda oo ha ogaadaan xafiisyadoodu inay shaqeynayaan iyo inaanay shaqeynayn kuwa shaqeynayaana way shaqeynayaan kuwa aan shaqeynayna ha ogaadaano waxa ka ogaadaan arrintan waxaanu ka hadlaynaa oo kale biyihii magaaladu waa bilaa biyo biyaheegii magaaladu meel ay ku sugan yihiin ilaa min haada maanta lama garan karayo sidaa darteed haddaba waxaanu leenahay biyuhu magaalada biyaheegan xaggay jiraan biyahan magaaladu waana dhibaatada ugu badan ee haysata ummaddii ilaa min haada maanta waxa u dhaaminaya booyadown war miyaan mar keliya laga baxaynin oo la odhanaynin qasabadaha laga cabaa taana waxaanu leenahay wasaaradda ku shaqada lihi bal arrintan halka ay wax ka liigayaan ha ogaato oo ha hubiso ayaanu leenahay Gabli baanu arkaynaa inay boqolkiiba boqol xanuunsanayaan ay daatan yihiin oo masaajidada looga ducaynayo wasaaraddii ka qayb qaadan lahayd waxay halkan keentay iskuduwe haddaanu iskuduwihii shaqaynayn yaa shaqayni waxaad gar qofku waxaad moodaa meesha haddii uu ku raago inuu isagu leeyahay buu moodaa inan baa imika laga dhigay agaasime cisbitaalka waxay ka shaqaynaysaa si boqolkiiba boqol ay u shaqaynaysaa oo way dadaalaysaa laakiin waxay leedahay iskuduwihii la shaqayn lahaa adeer iskuduwihii la shaqayn lahaa iyada lafteedu leedahay mushkiladdu waxay ka jirtaa ninku hadduu meesha ku raago waxaad moodaa inuu isagu leeyahay buu ismoodayaababa sidaa darteed waa in bini'aadamka la bedbedelaa si ay u shaqeeyaan alaalay siilaamule maxamed magaaladu way iska xanuunsanaysaa si aad horeba usoo maqasheen qoladii caafimaadkii la sheegayay weli waxba dhistiriga Gabli lagama hayo waa qolo seexatay dadku waa aad iyo aad bay u xanuunsanayaan marka haddee kolka la leeyahay dhakhtarka la soo socda iyo kolka la leeyahay isku midba maaha xaafado dhan waxaa jirtay se ninka horeba ku sheegaana cidiba ka soo baxay marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo qolada wasaaradda caafimaadka waa inay gurmad degdega dadka u fidiyaan oy aad iyo aad ugu fidiyaan yaanu leenahay dee waa in danta weynahaada aad gurmad xoog leh loo baahan yahay muuse in laga sheego raadiyo la iska fadhiya maaha tiilo fadhiyayna maaha dadka wacdingelin hadday tahay iyo nadaafad hadday tahay iyo dadku waxay u baahan yihiin wax had iyo jeer dawaaniya loo baahan yahay Khalid Maxamed Daahir TV-ga badacas Gabli moogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto moogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hudeelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah. Kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa, waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha.
si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama hal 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 hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo wa telesom